بسم الله الرحمن الرحيم داوديال waxaad ku soo dhawaatan warka saacadda TV ga Shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dawladda federaalka Soomaaliya oo soo faragelisay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka ka tirsan maamulka Galmudugga hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu sarreysay xilligan maamulka gobolka Banaadir gar ahaan gudoomiyaha gobolka iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta looga arimiyo aqalka dawladda hoose ee magaalada Muqdisho qodobadii oo dhan markana ku soo dhawaada wasiirka wasaaradda arimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa maanta kulan wada tashi ah oo la xiriira dib u heshiisiinta la qaatay odayaasha dhaqanka ee Galmudugga kulanka ayaa diirada lagu saarayay kaalinta odayaasha dhaqanka ee dib u heshiisiinta xasilinta deegaanada laga xoreeyay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ka foojignaanta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo beegsiga ay ka wadaan deegaanada qaar ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar waxa uu ku soo dhaweeyay kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjira James Iswaan iyo ku xigeenkiisa ergeyga arimaha bini'aadanimada Master Adam iyagoo ay wehelinayaan ama ay goobjoog ka yihiin kulankaasi gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Danjira James Iswaan ayaa ugu horeyn duqa magaalada Muqdisho ugu hambalyeeyay xilka markale loo soo magacaabay isagoo u rajeeyay in uu wax badan ka qaban doono horumarka dib u dhiska kobaca dhaqaalaha amniga bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada taasi oo uu sheegay in xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya uu ku garab siin doono maamulka gobolka Banaadir sidii tiirarkaasi muhiimka ah looga dhabayn lahaa xilligan ugu dambeyntiina boqoradii Ingiriiska ee giriyootay ayaa aas qaran loo sameeyay boqoradii dalka Ingiriiska ee giriyootay horaantii bishan ayaa maanta lagu aasay magaalada London ee caasimada dalka waa caasimada dalka Ingiriiska boqoradda ayaa giriyootay 8 bishan iyadoo 96 jir ahayd kadib xanuuno ay la jiiftay muddo dheer oo hayay boqoradaasi madax isku jirta boqorro madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal ayaa oo ka kala socday wadamada caalamka ayaa ka qayb galay aaska boqoradii Ingiriiska ee giriyootay qodbad iyo sidoo kale maamuus gaar ah oo ay lahayd boqoradda Britain ayaa lagu sameeyay aqalka Washington kor inta aan lagu aasin xabaalo looga diyaariyay xarunta boqortooyada ee wadankaasi gudahan saaxiibayaal warkii saacadda aad kala socoteen Shabeelle Muqdisho Soomaaliya xilligan waa naga inta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed